yeydu waxay ka mid tahay boqortooyada xayawaanka baxda laf dhabarteeda ah gaar ahaan bahweynta naasleyda sidoo kale yeydu waxay ku jiraan noolayaasha hilbunka ah qoyska hore ee meelayda kuwaas oo ay ku jiraan dawacada yeyga iyo iida baxda ilmiga saynisku waxay ugu yeeraan kanaslubas guud ahaan yeyda adduunka ku nool waxaa loo qibiya laba nooc oo kala grey wolf oo asal ahaan kasoo jeedo qaaradaha yurub iyo waqooyiga america iyo yeyga cas oo isna asal ahaan kasoo jeedo gobollada maraykanka ee texas iyo pennsylvania labada nooc waxaa aad ugu weyn nooca hore ee dambaska u eg luuqadda ingiriiska waxaa loo yaqaanaa wolf carabigana dhiib afka soomaaligana yey cimriga yeydu waxa uu gaaraa 6-8 sano balse haddii la hanaaneeyo waxa uu noolaan karaa 17 sano dheerarkiisuna waa 120-200 cm halka uu leyskiisuna gaaro 36-79 kilo yeydu waxay leedahay 78 hiddo-side iyo 42 ilkood sidka yeydu waa 63 maalmood badanaa waxay dhalaan 4-6 ilmood kuwaas oo ku qaan gaara 3 sano xayawaankani waxa uu ka mid yahay dugaaga hilbunka ah gaar ahaan waqtiyada cadaydu qabowdahay waxaana marmarka qaarda ogaaday inay unaan noolayaasha kale ee dhintay markay xaaladuhu adkaadaan yeydu waa xayawaan aad u dheereeya kaas oo sacadiiba jari kara 36-38 mayl yeydu badanaa waxay u dhintaan dhaawacyada kasoo gaara ugaarsiga ama dagaalada ay galaan yeyda waxay wax iska dhalaan laba xayawaan hadday isu tagaan kuwaas oo kale ah eyga iyo xayawaanka loo yaqaano coyotes oo laga helo qaaradaha america kaas oo ka weyn eyga kana yar yeyga sida xayawaanada kale eyga aad bay u adag tahay in la rabaysto oo lala noolaado sababtoo ah waxa isbedesha dabeecaddiisa yeyga waxa uu ka mid yahay xayawaanada dadulka ah ama dadqaadka ah sidoo kale yeydu waxay ka mid tahay xayawaanada la filayo inay adduunka ka dabar go'aan waqtiyada dhow ugaarsiga lagu hayo awgeed ugu dambeyn yeydu waxa la rumaysan yahay inaanay ku noolaan jirin dhulka soomaalida inkastoo ay jiraan noocyo aad u yaryar oo lagu tiriyo baxda yeyda kuwaas oo laga hela qaaradaha yurub aasiya iyo afrika.